kulanti wanaagsan daawaday halkan waa SWL Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah xilibaan Mustafa Dhuxulo oo eedeen culus u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeeyay in talada dalka uu boorso ku wato meel walba uu rabana uu la aado eedeenta xilibaanka ayaa si gaar ah u eegi doona sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan dilal argagax leh ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyadoo hay'adaha amniga ee Puntland ay wadaan baaritaanno ku aadan dilalkaasi dhacay qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah xafiisyada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada waxa gaaray cabasho ay gudbiyeen ururka haweenka qaranka hadaba cabashadaasi ayaa laga gudbiyay waan eegi doonaa qodobadaas ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan waa Isniin taariikhdu ay ku beegan tahay 29ka bisha 7aad sanadka 2024 hadii ay tahay markii kugu horeeyay aad soo booqatay channelkeena waxaan ka codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada degdega ah ee waqti walba halkan aan soo gelinno maasanidii dhammaantiin aan ku bilaabo xildhibaan Mustafa Dhuxulo oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeentii ugu culseed u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanka wuxuu madaxweynuhu ku eedeeyay in talada dalka uu isku soo koobay wax walbana asiga looga dambeeyo xataa shirarka caalamka oo madaxweynuhu uu ka baaqan karay uu asiga aadayo talada dalka ayuu ku micneeyey in boorso uu ku wato meel walbana uu la aado cid uu la tashtana aysan jirin waa kan xildhibaan Mustafa Dhuxulo oo eedeenta u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afada aad aad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan qodobo ka duwan qodobada maanta laga hadlayo inaan taabto adinkoo aad iyo aad u mahadsan runtii aniga qof lagu bartamihii madaxda qaranka shirar bareefad ay la gasho ama miitin ay la gashana banaanka uga hadlaan marka fikirka aan dhiibanayo waxaa waaye mid ku saabsan xaalada dalka jirta iyo sidaan u arko siyaasada dalka maanta ka jirta waxaan rabaa inaan dib idin celisho 15 May 2012 waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaad ogtiin tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo konton cod wareegii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mid a midooda murashaxiinta wareegii saddexaadna qaar ka harsanaa midooda murashaxiinta ku soo biiray madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay wareegii labaad iyo wareegii saddexaad codadka u helay waxaa intaa dheeraadka ah waxaa ka horreeya arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midooda murashaxiinta madaxweynuhu dadaal dheer la soo maray waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan waxaa la shaqeeyey aqoonyahanno soomaaliyeed waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meel iska dhigiyey sidoo kale midooda murashaxiinta madaxweynuhu shaqada ay la qabteen waa hilmaamay wuxuuna ku soo gabagabeeyey midooda murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan haba yaraatee uusan tala gelin wixiina inuu arkay wuxuu isaga leeyahay oo aan qof kale aysan jirin intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idin celiyo madaxweynaha tiima soo dhisay 10 September 2012 markii uu wareysay madaxweynaha noqonaya tiimkiisa soo dhisay tiimkaas waa la soo dadaaleen shaqo badan la soo qabteen dhib badan la soo mareen markuu madaxweynaha la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen rafaad badan ay soo mareen ragga iyagaane taladii gacan kuma hayaan kii jaga la siiyane jagadii waxba yaraatay la baahurgareeyo ma jiraan iyagana bannaankay taagan yihiin tan ugu dambeysa waxay tahay tiim kale jiro ku soo biiray madaxweynaha tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD-na waxay ahayn rag lagu yaqaano siyaasadda waxay ahayn dad hogaamiyaal noqon kara waxay ahayn dad madaxweynaal noqon kara waxay ahaayeen dad ugu soo biiray madaxweynaha inay ka dhigaan statesman beritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasadiisa ku faanaan oo ay dhahaan annaga ka soo shaqeynay madaxweynaha soo dhisnay halkaasna gaarsiinay tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday tii kaloo ahayd in laga siisa dhaxlaana meeshi ma taallo ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka CEO empower garay lahay hadduu soo dhaweysan lahay hadduu talada wax ka sii lahay hadduu dhihi lahay ila jooga maanta horta heerkan ma gaartin iyagaa talooyinka soo gudbi lahay iyagaa Soomaali loo diri lahay iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay iyagaa constituency ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fariisanay oo talada wadaagi lahay iyagana maanta wax ma gooyaan annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan waxaa jira hadda koor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tagay Washington 80-meeyadii reegana madaxweynaha marka dhowr gobol oo tago la soo wareejiyey habeenkii waxaa la kulmay bulshada Soomaalida meesha joogta wuxuu ku yiri habeenkii ma hurudna waaga noo barya dhib badan aan ku jirnaa talooyina aroorinaa nin reer waqooyiga meesha jooga wuxuu ku yiri waa madaxweyne reeganoo 300 milyan xukumaba galabti golof u ciyaaraaye talooyinka dadka u dhiibo delegate gareeb ku yiri
madaxweynaha dibkeesta waxa waa taladii qof u dhiimay fikirkii asaar rabay inuu keeno isaga rabay inuu fuliyo talaabo kasta asaga rabay inuu qaado dawladdii asaar rabay inuu tago la soo xajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro had inta dawladdu tagay wuxuu kala hadlay wuxuu kuma naqashooday cid taqaan waxba yaraatay ma jirto intaa waxaan ku daraa dawlad goboleedii la soo shaqeeyay ee Puntland iyo Soomaaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin taladii kor u hayaa keligiisoo heystaa hadda kore waxaa la yidhi gabar afartan jir guursatay oo waligeed guursan iyadoo isla ciyaal dhalimaysa marka dadka cunugay afartan jir ku dhashay cunugay xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday hooyada u diiday walaasheeda u diiday cid walba u diiday halkaas ay koosa ciidaha faylada xabadkeeda ku dhintay marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kore u hayaa xabadkay u saaranta isagaa wata qof aqoonyahan ma rabo inuu la tashado saxaafad ma rabo inuu la tashado dadki inuu soo dhaweeyo ma rabo dadki soo dhisay banaanka cil ku wada hayaan gebigood kii oo wax siiyana accessna waa u diida waa inay baawar garee waaye constituency-gooda waxba kama gooyaan koo wax u diidana banaanka u jooga madaxweyne odayaa tahay nin odayaa tahay talada dalka dhulka iska dhig anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo taladane laba sano haddii brefa lagu siinaya si brefada hadda si banaankaa lagu siinaa talada dhulka iska dhig waxaa kaloo soo haray madaxweyne waa run diinta islaamka waa taqaan laakiin masaajida intakii istaagtid dadka wacad hoosoo dirine adaa la rabaa in lagu wacdiyo adaa la rabaa in lagu toosiyo adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo adaa laga rabaa inaad siirada nabiga saxaabiinta inaad dhegeysata laga rabaa adaa laga rabaa wadaadada inay tala ku siiyaane dadka masaajidka ka wacdin gabagabadii waxaan leeyahay waan ku soo gabagabayaha dadka ganacsatada soomaaliyeed oo rudi dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeya oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan dadka ha loo naxariisto canshuuraha laga dhaafo midda kale markay fikir iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka iyaan qof dad dhexaad oo madaxda u dhexeysa eegaysan jirine tartan furan hala sameeyo oo ganacsata lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha joogee dalka u keenaan codkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mustaf Dhuxulow dhinaca kale dilal argagax leh ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bare iyadoo hay-adaha amniga ee Puntland ay wadaan baaritaanno iyo sidoo kale howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii dilalkaasi ka dambeeyey warka arrintan ku aadan Mowlid Xaaji Cabdi ayaa soo koobaya magaalada Boosaaso maanta dhacdooyin argagax leh ayaa laga soo wariyay iyadoo dilal siyaabooyin kala duwan ay uga dhaceen magaaladaasi dilka koowaad waxaa geysatay haweeney ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyadoo dishay wiil sodoh ay u ahayd ama qabay gabadheeda wiil kale dilay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi ayaa la sheegay in muran uu soo kala dhexgalay haweeneydan kadibna ay tooray ama mindi ku dishay Maxamed Cabdi waxa uu qabay gabadheeda waxaana ay ka codsatay in uu furo hase ahaatee diidmo uu diiday ayaa sababtay in ay tooray ku disho ama ay mindi u adeegsato dilkiisa haweeneedan dilka geysatay ayaa la sheegay inay ka mid tahay dumarka wax ku iibiya ama ganacsatada wax ku iibiya suuqa xoolaha ee magaalada Boosaaso ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay haweeneydan oo doonaysa inay goobta ka baxsato kadib markii ay dilka geysatay waxaana hadda ay ku xiran tahay saldhiga magaalada Boosaaso halkaasi oo ciidamada ammaanka ay ku xireen dhacdadan si weyn ayaa looga hadalhayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyadoo dadka ay argagax ku abuurtay dhacdadan ayaana ah mid ugub ah maadaama aysan horey Soomaaliya uga dhicin waxaa horey loo maqli jiray ama loo arki jiray dhacdooyin ka duwan tan hadda dhacday sida wiil dilay sodohdiisa ama sodogiisa laakiin waa arrin cusub in hooyo ay disho wiil ay sodoh u tahay dhinaca kale magaalada Boosaaso dil kale ayaa maanta ka dhacay waxaana dilkan loo geystay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika kaasi oo lagu magacaabo Khalid Cali Khalid waxaana dilkiisa ka dambeeyey koox hubaysan iyadoo faahfaahina kala duwan dilkiisa ay ka soo baxayaan sida dadka deegaanka ee ku sugan Boosaaso ay inoo sheegeen saddex rag oo hubaysan ayaa la sheegay in gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Bariga Afrika Khalid Cali ay ku toogteen bannaanka hore ee masjid ku yaala magaalada Boosaaso xilli salaada duhur uu ka soo baxay xubnaha dilka geystay ee saddexda ah ayaana la sheegay inay goobta ka baxsadeen laakiin laamaha ammaanka Boosaaso ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku aadan arrintan iyaga oo sidoo kale tilmaamay inay raadin doonaan ama magaalada ay howlgal ka samayn doonaan kaasi oo ay ku soo qabanayaan xubnaha dilkan ka dambeeyey labadan dil ayaa maanta Boosaaso ka dhacday aad ayayna dadka deegaanka uga argagaxeen saacada ayaana u dhexeysay labada dil Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan Soomaaliya haddana mararka qaar waxa ka dhaca deegaanada qaar ee maamulkaasi dhacdooyin iyo dilal kuwaasoo inta badan ay geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo meelaha qaar ku sugan ama meelahaasi ka dagaalama.
هذا وحياه كوسا كرة ففاين ذكو أدن أريمهن على كنا يتكلس عن دونتان لنا عكلا هديان إنه قطب كوجودن بيا وركنا حفيز هذا رئيسار حمص عبد البر يسدوا كلا حفيز كما دحين حسن شيق وحاج جاري دعوة جودبيين أورك هوانك هذا دعوة سيا لا جودبي عبش هذا أورك هوانك محصل ككوهسا وحوركن كوسو كوبيا أحمد دير نور قلا أيكم يديسين هوانك سوماليد وجاري سدد كن هوان سوماليد يا عبش حوجن وحاج جودبيين حفيز كرئيس وزراء حكومة الصومالية حمزة عبد البر يسدوا كلام ذا حتويه ذا صومالية مدحين يا حسن شيخ محمود أو إن كان يا كعري سن شاقينها إن لقوا تنطي حقوق ذا تاسيو سامي قيبسيق الرقع إيها وينكا إيه صومالية أي كل شاقين إن حبنيه أي لهايين لقى بوبي كدي مركي مالمو انكور ريز الوزارة حمزة عبد البر وبشير محمد جامع بشير قوبي ومقعابي وزيرك وزارة دا قويسك يهور مرنت حقوق الإنسانك تاسيو هري وهاد وزارة دي هاوينكا أمبا متلیسه وزارت دهوان که هوان که سومالیه دیا تلاش دک دگا قاضی که دیمار کی آرند تاسی ایک عروذن و هنش اگر این حلقی وزیر که هوان که معلوم کار رئیس وزاره حمزه عبد البر و کب با به هوان کی ایساقو رجو مگعابی ورقد عباس شده و ایساق سالن دک دگا قاسینانتا ای جندر که سومالیه یا وحی کش اگر این یهین حب نگاری سیدت کن و هوانه قاسیو کوه دیا مگع هوان که سومالیه قرار که أي وحيكو جيسيان مدحوين حسن شي محمود يسيدو كلا حمزة عبد البر إن سيدن وحلقة بدلو إسلامركا أنا هاوينكا حقوق دي أي لهايين ديب لوغو سعليو هاوينكا سوماليا دي عباشادن قد بي وحيكو دوذين إن مركي هوري حكومة دا حد حمزة عبد البر وهو قاميو بقول كي بلوي يطبان أيكا هايين حكومة دو قويدا حد سي أيكي يهين بقول كي بساقال أولا ديمي حبنك لنا لغا حيوبي ورقاد قرالكا واي قد بيان أي وحيكو يرادين رجل وزاري حمزة عبد البر annaga oo ah dhaqdhaqaaqa Somali gender mudane rayisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre waa nasiib darro in golaha wasiirada oo ka kooban 75 xubnood markii horeba kaliya 212 haweena ay ku jireen golaha ama dawladda Soomaaliya hadda 209 ay ku soo aruurtay iyadoo xubno badan la ka xayubay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay haweenkan oo gaaray 8000 oo haweena haweenka Soomaaliyeed ee warqadan ama cabashadan gudbiyay waxay ku doodeen in bilihii ama sanadkii u dambeeyay xilalka xayoobin badan oo haweenka sida ay sheegeen lagu weeraray ay socotay taasi oo ay sheegeen in ay ugu dambeysay General Sakiyo oo ahayd taliyaha xukunka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday wasiirro dowliyaal iyo agaasimiyaal kale ayaa sheegeen in xilalka laga xayoobiyay oo kuraasoodii rag lagu bedelay iyagoo sheegay cabashadooda ugu dambeyntii in loo baahan yahay labada xafiis ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada dalka iy Hamza Cabdi Barre xafiiskiisa in si degdeg ah warqadan ama fariintan ay kaga jawaabaan Ahmed Dir Noor wuu maasan yahay gudahan aqyaaray qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkeenni aad kala socoteen SWL Somali TV intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono nabadgelyo dhamaantiin.